kooxda kubadda cagta bayer munig ayaa caawa alion sarena kusoo dhaweyneysa dhiiggeeda manchester city oo lugtii hore wareegga sideeda champions leagga saddex yeebar kusoo xasuuqday ciyaar ka dhacday garoonka kooxda manchester city ee itihaad stadiom bayer aya ayay hor taalla buur dheer oo ay tahay inay fanato haddiiba ay soo laabasho ku fikirayso kooxda gudubta ayaa afardhamaadka ugu tegeysa real madrid oo afr eber ku dhaaftay chelsea isku geynta labadii kulan luke hernadis iyo manuel noya ayaa weli dhaawacya kaga maqan bayar munuj halka saad ya maane ka soo laabanayo ganaa xal kulan ah oo kooxdu saartay kansello ayaa ciyaartan ka hortagi karaa kooxdiisii horeee city isagoo shaxda city kusoo bilaabanaya hatithu jeel difaaca dhexiga iyo baafaadh oo kayd ka dhigo abumakano oo ku fashilmay logtii hore thomas tokhel ayaa dib u helaya weriyahanka dhexe ee jibomotin oo dhaawac ku seegay lugtii hore fordhin ayaa ciyaaryahanka keliyaatay ee ka maqan mar kale manchester city joons tones ayaa dowrka khadka dhexe dheeli doona markaay kooxdiisu kubadda haysato balse difaaca kula soo bilaaban doona diyas akanji iyo ake macalin bebi guardiola ayaa la filaya inuu isbedel ku sameeyo shaxdi u bafariya ku xasuuqay lugtii hore isagoo weerarka ka ciyaarsiinaya kulanka caawa sida la saadaalinayo grilish iyo bernado silva ugu dambeyn kooxaha real madrid iyo a c milan ayaa iska xaadiriyay wareegga afar dhamaadka tartanka champions leaga kadib markii ay tartanka ka cidhibtireen kooxaha chelsea iyo naboli khaalid cali ismaaiil c b a t v hargeysa